tani imise bayd imise dollar baa lagugu soo diray, adu kala dhigdhigaysid. Cabdikariin ilaahay ummadiisu way ka magan gashay. qofka siduu usocdo araportimi cabdikariin waxyaaba tiri doon jiray jame. Laakiin waxa weye hadda markii hore cabdikariin wax tiran daan jiraya lagama arag. Cabdikariin madaxweynihii u dhiibay shalay toole ayaa ka qaaday. Cabdikariim lagama helin wax musuq maasaqa amba wax beenaalnimo amba wax tuuganimo ah. Madaxweynihii shalay u igmaday, aabihii shalay u igmaday ayaa bedilay. Ismaaciil cumar geelle isagaana wax bedile, isagaa waxna keena, isaga ayay taladu gacantiisa ku jirtaa. Ku kastoo keenana kii hore u shaqeeyana waxaan leenahay merci beaucoup, kii maad aragtay ka yimideena waxaan leenahay ducan kugu soo dhaweynanay soo dhowo. Laakiin waxaan lagu diren iyo dalam dalam ilaan diqsi baa tahay duulduul badane, diqsi baa tahay duulduul badan. Markaasaad maraq kululoo sidaa u kardhamayaad ku dhacaysaa. Da waa kan intaa waxaa laga joogay Muuse Axmed Idris jeesigeygii. Intaa waxaa lagaga joogay buu yiri inanta uu qabo daleeg halkuuga, yacni inanta waa horoonaya, waa Muuse Axmed Idris inantiisi, waa Ruqya. Ruqya mayna intaad shalay toole cayis, Ruqya mayna intaad ku ixtiraami weyda ninkeega handikaabyow. Goormay horoono noqotay shalay? Maxaad u ixtiraami weyda hadday inaad eertaa tahay shalay markaad u kala tirinaysay? Adiga deetanaa ku shaqaysa halka, iimaanta allah kaa qaado, iimaantii waad beeshay, waata bac kamsara iyo waxay kugu soo wareejisay ilaa baan kuu dhaartay xitaa waaka ina jasta xitaa ma haysatid, kama haysatid, kama haysatid. Bacaad saliibada sidaa ula tagtada taf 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 maayne ma haysatid, maxaad ku shaqayn dee? Maxaad ku shaqayni naannaabyow? Noloshiiba waxaad kaga jirtaa mugdi baad kaga jirtaa. Ma soo jeesay ninkii dalka u soo halgamaynintiisu qaba? Maad ku ixtiraamti shalay markaad cayis? Maxaad u ixtiraam wey? Dowladdu haysa waxyaaba tiri doon jiraya la haya. Haye waxaan ayaa waa soo dhigayaa meeshaydana. Waxaan ayaa dowladda horta adiga kula soo hadasha, dowladdu ma inaan dowladda jalay toola wadaa furta odiyooyadooda eed sii daysaa tirwaakan markii lagu soo dir waayey, markii biyihii shalabalintii lagaa gooyey, ma inaan kuwiyaad isku kala jawaabtee tirwaakan? Waa kan, waa kan, waa kan iyaa ku aabinayo kula soo hadla. Kii Nagiib Cabdalla Kaamil mawna aynkaad codkiisa ku dhex jiday? Hor dib iskugu noqode, afkaaga iyo dhigaaga waa isdhegaystaan. Muna ahayn maxaad ugu shidaysay dadka kula soo hadlee jeegaysa? Waake, waake, waaka nimco geel uu soo qaatay, nimco geel sucaad tuuga fayde tamaki iyo mer defan. Adigu maxaad u caawin weyday? Egmada maxaad usoo bedelani, maxaad usoo bedelani? Awooddaasaan leeyahay aan anugu magacaynigaga bedelo, awooddaasaan leeyahay aan magiciina inii diido ood magac kale iyo taba facebook account fake aad soo qaadatiin. Kaasaan leeyahay futo kuma dhacdid, de magacaaga ma soo qaadan kartid. You know why? Cause queen baa ku ag joogta, queen, queen markay hadlaysana dhegayso bas, faraha ka niikin. Nikada faraha tani ma taqaan, kaas waa libaaxad. Boqortooyadii bay ka soo joogta, ayay ka soo jeedaa.
boqortooyadii talin jirtay ni talin jirtay iyo ka soo jeedaa markay tani allaysa dhegaysa bas ha niikinin kuwa niikiyaalka jooga kula niikinayay fahantu annaganaaga usoo qaaday nimco geelaysa ayuu soo qaatay fu ma seexana yadde inaad baasaboorka laga qaadi doono ilaa waa kii wadanka maamulayay wuxuu yidhiba waan qoslo wuxuu yidhi annagaa wadanka ka talinayna annagaa noqonayna nin waalanayaa wuxuu dhiibtay iyo rig u dhiibanayay riyaa ku dhibanaysa ilaalinteeda afar duqood baa ilaali lagu yiray video baa kasoo duubtay waa kee wadanka lagugu aaminay wadanka lagugu aaminay waa kee afar duqooshinaad maraq u walaaqdid baa lagu yiray ilaali afartii baad kasoo duubtay video life ad la dul tagtay wadan dhan baa lagugu aamini majnuun majnuun waa elf elf majnuun mulabis inaad yii inaad timu ku jeeday imamarki saacad waa saacad saacad si inaad jannada kuma gelinaysin iyo roroon iyo waxaan anaa nii sheegay adiga jannada maxay kuu geyn weyday waa adiga maa shalay ilaa daraad dhuusadaadu fooxay isku bedishay shalay ilaa daraad sabta dhuusadaadii foox isku bedishay ha anigu kayga hana maanay dadka kale yay hadal qaadin adduunyada ilaahay waryaahe anugu kayga hanu dirire kuwiina aamusa waxa ka hadliya mayna qabyaalad hayn waxaad u sacabatumaysaad u sara joogtid qabyaalad mayna hayn waxaad biyaha u diidayso qabyaalad maahay soo horoonio nimo mayn waxaad sacabka ugu tumaysa let me tell you something waryaa qabyaaladdu way koraysaa way kobcaysaa samadaasay galaysaa samadaasay galaysaa qabyaaladdu yes nin walba ninkiisu sacabka u tumaya nin walba ninkiisu sacabka u tumaya not only you kalab kalabi ka dambeyn baa tahay akhasunaas yow maryaha ee kaadidiisa ka shimiriraysanay war maalin kasta waa ninka arkay kuwii naadeerka ayay naabtigaabaa dhimanayd lagu soo sheegaya waxaas ka fikir walaalyaa saacadday akhiro la gelaye akhiro akhiro maalin dabadeedna mubaalka jirkaagu urana waa ina nafaa dhashay oo aabo warayaaba uru kaa caro balka war kaska bilaadu kaerkaaga taagin akhiro galaya allah nin ka badbadil badan ilaah baan ku dhaartaya nin ka toban wajilaysani adduunka ma dhalan mana soo marin hooga war ninku waa sidan waa sidan waa sidan waa sidan subxaanaka yaa cadiim maba yaqaanaba meel uu ku engejisto ninkaa maanta lagu bedilay hadduu noqon lahaa reer kale oo ciisa maalintii adeecadda ninkii horoona laga qaadayaa xasuusta ilaah baan ku dhaartay dhulku saasuu gariiray reer iga dheh ha annagaa u dhalannay bababba ha mid haddii la qaada midka kale yacni wuu siduu iskugu kala jawaabay tiis waa xalaal ta dadka kale waa xaaraan halkee ha dhaklaysa burco ha dhaklaysa burco siday taadu xalaal u tahay ta dadka kalena ay xalaal u tahay qabyaaladda sidaad ugu sacabatumaysid baa dadka kalena ugu sacabatumaya si fiican ugu shaqeeya umadda ummaddan cabanaysa hiba u sheeg canjeex hiba canjeex u sheeg inaad eertaa canjeex u sheeg hibo dhulka zaan ugu shaqeeya dheh 19 ciyaalay eriday soo shaqe gee dheh do not come here 19 ciyaal ah ee reer jabuuti ee dhulka ku dhashay ee shoomeerka ah siyaasaddii madaxweynaha iyadu cawirtay
madaxweynuhu shan kun ciyaaloo hadla shaqo geeya buu yidhi, shan kun oo ciyaalo hadla shaqo geeyuu yidhi. Madam canjeex inaad eertaa canjeex inaad eertaa wuxuu sheeg sagaal iyo toban ciyaalay hawada u goysay, ay lacagtoodiina cimrada ku tagtay, mishaaradoodii cimray ku tagtay cimro. Madam shirshir lixdan jir dhawaadoo kale lixdan jir bay ku qaadatay iyaduba, lixdan jir bay ku qaadatay. Waxay mid kastaba diiddo doktorad baanahay, inaad eerinin inaad eerkayaanahay. No, je suis docteur, doktorad baana naa baladan ilaa ilaah baan ku dhaartay halkay tagtay. Taasaa kula dhalatay inaad eertaa sagaal iyo toban ciyaala mishaaradoodii bay ham ka siisay, ham ham ay sacabada saa ugu leeftay. Taa ka jawaab, haddii dar la xisaabinaya taasaa la xisaabin. ayaa urtaada nici saacadu aakhir waxaa suustaa saacadna biyaha dharaan buu weecdaa saacadna caloosha marka waxa weeyaan inigana faa'iidinii maaha hadda jira inaad erkay baan difaacaya adiga waxba kaaso adiga maxaa kaasoo galay yes inaad erkay waa laxmi iyo dami waxbay noo tarin waanu difaacaynaa saad adigu difaacaysad baa loo difaacaya saad adigu difaacaysad adi maxaa kaasoo galay inaad erkay maxaa kaasoo galay kan hadda u dhawey la magacaabo maxaa kaa soo galay ha reernima kaa soo gashay de runtu waa runtu fata maahin horoonanima kaa soo galay horoonanima kaa soo galay waxaan horoonanima ahayn bamaayna wax kale maad ku difaacaysaa maad ku soo dhaweynaysaa iyaad beenta u sheegaysaa iyaad ka gadaysaa beenta iyaad ka iibinaysaa beenta iyaad kaa aqli liitoo beenta ka iibinaysaa tu aan horoonanima intu kale maad wadaa noo ma wadid horoonanimaad wadaa farta waaweyneed qortid baa lagula qoraya adeera dad waalan tahay annaguna miyir iyo maa naga kaa qabta malihin miyir iyo maa naga kaa celiceliya midna malihin haddaad adigu aad sagaashankii waa aad toddobaataneeyadii maryaha ka dhigtay yaa annaguna sagaashankii baan kugu daba xignay saad u waalan tahay baa loo waalay kaa ku darso maan kaaga geli oo ku cabdilanta baspor aqanaas magac fooye sidita zero a sidita daadaadii baa bedishay problematiyo badan baa ku haysa waa cabdilan tahayba markaa waxa kan adigu maxaad sidataa ta dadka kale iska daayo adigu maxaad sidataa magacaagiyo run haddaad sidatid maxaad john iyo patrick iyo simon iyo maxaa kuu geeyey maxaa kuu geeyey ilaa waa su-aal laisweydiiye batrick maxaa kuu geeyey adoo muslina batrick maxaad ula baxday simon maxaad ula baxday ka jawaab aa magacaagi dhoka dhoka magacii kuu saaray meeday aad ku joogtid maad wax ku shaqaysatid maad wax ku baratid soddon sannadood baad bilaa faa'iida mugdi aad kasoo toostaay alayle naag baad guursatay naagtiina duur cad bay kaa dhaqaaqday soddon sannadood baa kuu mugdiya maxaad faa'iiday garacyow garacu dhalay maxaad faa'iiday faa'iidadaadaysa maxay tahay waxaasoo dhan waa zero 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 alla markaad bahasha iska daamisid waxagamaasii joogina ku cimil degdeg alla marka aad isku daamisid oo sidan odayaashan carabta marokaan gududka waaweyn saa bahalka yari saa u qaataan anoo bahalkaa qaadanaanab ya walaale waxa weyaan waa tiri doon jirin imisaa dad garanayn waa ka ducaystaa wallahi ana baalkaa la igulix ana boday u dakay oo shaqayna inaad eri inaad tibaa tasilaan noo gashay
وتقولي نقص ولا صارت ودول علا ولدكتينو أبقاليو تمال بس كول دكتينو بلاي سكول دكتينو أنا بودا يا شقينا يوي ولي عاد وحو أمن سيهي إنا انتو جابوتي وتقو وريانا يا والله ريو باكو ستا بعد أمارك تكلت أبو كلاي مادو أيو كسي تارية دي سيو عادية وعكو ريانا يا فوغا داركا سي داركا داركو أكاد هالليقمين صاحي رانا يا بانتالان غوش كسيتا إسابة بانتالان غوش كسيتا إنتو جابوتي كدقو أيا دريتان لامك عابي الله راني فرعانا إنتا سألقو دي بايا سواء غاجي أيو سيريا صرتا ورما سيريا سيكاتا هاي باشاني إنا دورو يسلو قوينين هاي يسلو قوينين إد كو يارا يسو كو باقا يسو كالا يودنكا كشاقا كورانا يسا مجرتو أم باوسو عالنكا أم باوسو هل هلقن أم با عالنكا نبركا صاصارا أم با أبجع سماء على كو تالا ملاقات داسا لغو قوغياي ملاقات داسا نتكدقاي ملاقات دا يدريقات ولاقا يسيد باتسيدان يسا ستين داهين تاساكو أبي دا مبهدل باتاي مبهدلنا الله مرة مدى دادك كو يارا يما آخر ألغو ياري وارمداد آخرين تالي صوت وصيوة كالاي ودكا كشاقايا إلا إلا دا داركتاي حاك عقل دن رير آخرات كاديكا كدامي ميت باتاي دار لوحري ميت دار ستاتاي ميل لغينا يلا كفناي باتاي ولا كفكي كوحرقوني نان ناب فوقل نان ناب ريالا هورا ميل ورنوغا نقال الله يحر ريالا مبهدل يو نندل كيغو يبدأ وحكا قبسان وايي او ملاقات يدري ساو ولاقي يا اسكاد عدعينا يا جبوتي بانتاقيو عيالكي واتاكان او لا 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 شاكالا رقيستا محبا نبي كيبي عدو عضي سنينا ايو تمیرا ایو کواد دیکه ای این انتی بوریا دوک دول کان فرانسیس کد دگنی بوریا ده باره دلار جی دیسی کواد کیبی کواد من کی کاتور سده کواد من کی عادت که کاس و کلاشان دهی کواد داد که اسکرگ دیکتی کواد نی که اسکرگ دیکتی حب حب کمد دگی بو بسیت بار بسیت كم سرع علين كويس كجد ده كنول اي حاجة طلاب صنيع هذا الكوب أمي سامية ترتيب توسع ده كجد ميس أغلقوا بدك سليم كي كجد ميس قبيلة كله قناص بس كل بيجت هاي مركب عنك حاجة نينا ده رسي كي ولدي سينو أنا من هذا كي عيسى أنا بلاي أنا ما كور ما كيف كيف ده عيسى أو مكر إن عيسى ما جوسيت ده عيسى سلاوي كاشم هو وليس فقد عروضني ولا قوة بلاياني ولا قوة مركب حاجة فني عيسى هو وليس الله الله ما الله بتالله ويكون عضي ويكون عضي ويكون عضي محب النبي محبه هذا عضو أنت عيسى هذا عيسى كات وني جواب عني عيسى ما تجوزتين بنيري الله إله ما كان وني جواب فوقي نادو صداني لحد قبل يصير مجنون كي بس ذا ينيري أنا وين نرطني شيء نعاود كجوك سلو مطع آك فو راسي سنتر أنا ديركت وقراني وحييد ديركت وقراني والله عاوني ولا فلقي نيفا فلقي حافظ راسي سنتر ديركت وقراني صح نكا ايدي لي وين نكا ايدي لي وين اكوري اصبك عدادي هل كحافظ لي لأي أي حافظ عافظ عافظ يدي عافظ يدي أفصال مالك وعوك جوغا زيرو زيرو مانقاب لانقاب لانقاب لاندارا يسكو داررين يالكال عرقا دونك والانقاب مانقاب لاندارا يسكو داررين عبد الكريم واللاندارا do not come عبد الكريم والاندارة اسكو دررين ما يسيد كبه يسونا كو مقالا كو مقالا يان كبه يسو فهمتو فهمتو يا مجنون فهمتو نكا هناسا يا سيدة دمركا
يا تن ماي تري نايا يسوق أبو حالك أسوق أبو نايا ما حالك أسوق أبو نايا مسيرك ولا ماشي يلا وهل قوسا قباني فانكورو تدوية ماشي ده تبعدها دارني ساقبه محالك أسوى قباني محالك أسوى قباني عرد داد ناكتاي حاد إياد ديلي جرتو ميلو كوكو جرين محردي وحرات كحرين يسوي دكو كوكو جرين حردي أي وحرات كحرين يسوي يا أنا ديغ ذات كهيد بدك كوكو جرين هندي كابا دي هاي نا ترتيب صع ترتيب صع على وين هذا اللي قدو كلا سريع تنا لا لا يسوي سعاد عر عرت على ليه ذاي أنا ديغ يا إن أنا ليدي نيع ذايس أقص أقص تو رئيسة الجرسية كذا نيسي ما ذو حيستة والله وبالله الجرسية كذا نيسي ونسيقة أيا ذو حيستة يبا حسابتي كذا نيسي الآن أكو حيث نيسي وكاش دي دانو عمر ماي يا والله وبالله عمر ماي إن أنت عرق فالح ما الله يسكو درستي الآن أنت ماشي دي تمعداد وراني سيدان يا سيدان درسها يا بحس رصاف كات شدر يسيب هذا سكجا يا كاني أوكي مر بالجو حيري مر لا بالجو محيرني محل قاعد سوق قباني أرد ده داقدا لا ده داقدا كعاد أنا قعد عضي يا تو كرسان كيجا كل يده تب ما سوقبتيه؟ Are you crazy؟ same level مني أنا يا ذو. إن أكو ساعة بحياة ربطها ملاها ماين؟ أفر يتبقى قفية كنت عوضية، شان يتبقى قفية لا بعتك قفية. عاد كو ساعة بحديد. سو ماين؟ أنا كو ما صار ساعة يدي، عم بحيد كو ماي. عيد كرات كو عم بحديد كو عم بح. أنا قا ماي يا؟ ألف حمالي يا ألف حبولي يا إنك لا إلالي ما أنيقا يا إله إلا الله لما إحنا ما نقوم بالله حكي عريت أنا أرام كوغو ما ماها معام كوري تميران كفر دي يدو سديس وحبايقا مقاد فهنتو دمير أن كفر دي يدو سديس وحبايقا مقاد marka hit the road baan ku yiri hit the road aye uska iyo wax walba adiga eh uska iyo wax walba adiga أسكا قوادو كابوحا إلا من كون دارتا كبران جاكسكا كويا قلادا لغو ديسي ستايل كايسكا صح ستايل ستايل كايسكا صح انتا تنوكو أمسا أميسي كبا هرودة إياك دار عسارة لايسكو محدو أنا قمي إسلانتي هادو بوتين إيسي هادو ورن إيسي تقدر كان ساق أصلاً وأنا كوعي ماليا ب ب ب ب ب ب د د د د ميهي ميهي سلعتي أدنى يا ذبوطين جرتي ميهي إيش كوكا الجواب يسي
أنا كنا كوجو مسلمين كنا الشهادة كوجو قباني كان يبان الشهادة كوجو قباني يعني محبة العضو محبة إن أنت هذي إن أنت أجرسها يا بحر صاف كشدتها عن الديق ده عن ليدا قاص قاص صورة يصير شيء إبرعات كما لحم مرسان جرتي فيغ بي فيغ بيترك ساكا ساكرا صحفت